شركه مرمرك عصرقه هي الراسمال تايلز مرمرتها يدود بيل عني كل عين بروح دودنا دايقه قفل بتابه كقابه اياد راسمال كيه ليسايه هروسو قاعده بلشوي دبق دير يفي لبنقلوين دلالة يسوق يلا ديب شي سكولاد يدختر شركة دي مرمركو دبتي لوغو رياقي والراسمال تايلز ايه دمان اسمهي نكو قرحية مرمركة تايدا يقروح دباله ايه الراسمال تايلز كسر دوو راسمال تايلز وكيه ليسا مرمركو بطيرا في عن ايه وطنكا كاسي اوكا لبحية مرمردة كالدوين ايه دولكا إذا غدا بنادياشا يسوق لترنشرويكا guriyaha dabaqeerada filooyinka marmar quruq dhalaala tayana aan isdiraa rugin shirkadii lagu dhaabay raasmaal weeye dabtiye hor u soo gaada digo oo ku qurxi gurigaaga ama bisha goobtaada garaasi marmarka tayadiisa iyo quruxdiisa dadkii hore u isticmaalay ay ka mahad sheegteen lana ashqaraareen ee raasmaal tiles raasmaal tiles waa goobta ugu haboon ee yaala marmarka ajabinaya naftaada waxaana raasmaal tiles halkeenaysa marmaradii ugu dambeeyay casriga hadaba la jaan qaado gurigaaga ku dhis kuna qurxi marmarka raasmaal tiles hadaba si aad u aragto naqshada dheerada lagu soo boqo xarumaha raasmaal tiles oo ku kala yaala goobta calaamada iyo sidoo kale xaafada jigjigeer ee magaalada Hargeysa wixii faahfaahintaas dheer la soo xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada ee ka muuqda goob kasta iyo markasta gurigaaga ku qurxi raasmaal tiles